assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, sabskraib inoo saara saaxiibada joogtadana u xiran muuqaalka noola garee. Waana ku mahadsantihin wanaagga noo muujisiin. Waxaa jirta haatan dood xooggan oo shabakada gooldhodka maqabatay ku aadan Richarlison iyo ninka lagu magacaa Gabriel Jesus ayaa World Cup-ka aadi doona, inkastoo xitaa laga yaabo hadduu alla idma 20 November ciyaartooyda Brazil World Cup-ku matalayaan dabcan bilaaban doona waqtigaas, laga yaabo labadan xidig qayb inay ka noqdaan. Haddaba waxaa leeyahay dabcan qorshaha Tite sida wax u wada waxay ka dhiganta waa macalinka Brazil labadan midkood inuu soo wadi doono. Bilooyinka ugu dambeeya waxaa leeyahay kulamada saaxiibtan ee Brazil ciyaarayaan hadda mid ayaa loo wacayay bishan Janiska. Waxaa Richarlison oo loo geeyay isbeddel naada inuu sameeyey ku biiray kooxda Spurs kana imaada Everton 60 million oo bon ku qaateen. Ciyaaraankan Janiska la sii haatan uu ka faa'iidaystay kulankii ugu dambeeyay Brazil ee la ciyaaray xulka Ghana oo guusha ku qaateen xulka Senegal oo 3 goolii eber saaxiibtinima ay gudaha Faransiiska lagu ciyaaray 2 jeer ayuu shabakha gaaray. Laakiin ciyaartan Gabriel Jesus daawada ka ah maadaama Tite uu dhahay bishaan naso Janiska waxaa la saaray Richarlison. Waxaan ognahay Jesus iga xitaa waqti fiican uu ku jiraa kooxda Arsenal waa high flying, asagana kaalin weyn uu ku leeyahay. Sidoo kalena City waxaa laga soo qaatay ku dhawaad 45 million oo bon. Haddaba shabakada gooldhodka waxay leedahay waqti xun ayuu Tite dabcan ka baxay garabka ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus, maadaama Richarlison kulankii Ghana bandhiga uu sameeyey iyo ciyaarta dabcan 27 bishaan September ee la ciyaaray xulka Brazil Tunisia oo Parc des Princes lagu ciyaaray magaalada Paris garoon ku yaallo. Kulankaas dabcan Richarlison mar kale ciyaari doona hadday dhacdo dana shabaq inuu gaaro. Waxaa leeyahay dabcan kalsoonida Richarlison World Cup ku aadi karo aaday dabcan u sii badanaysa, inkastoo October ay jiri doonaan kulamo kale oo saaxiibtinimo oo Brazil ciyaari doona markaas Jesus uu qaran ku soo laaban doono. Haddana waxaa la Richarlison ayaa Janiska muhiimka ka faa'iidaystay. Haddaba aragtidiina kadib dooda miiska saaran oo ku aadane Richarlison iyo Gabriel Jesus oo u ciyaaran laba kooxood oo waqooyiga London ka dhisan xifaaltan ka dhexeeyo keeba World Cup-ka aadi doono. Ogaadana saaxiibada qiimaha badan, markii hadda ciyaaraan saaxiibtinimo soo dhammaadaan sabdiga nagu soo fool kooda October 2 xidig waxaa gudaha garoon ku dhex mari doono xifaaltan aan caadi ahayn, maadaama Arsenal oo Premier League hoggaaminaysa halliba hoggaanka ka hees Spurs iska hor imaan doona kulan waqooyiga London derbi ah oo Emirates lagu ciyaar doono. Marka Jesus Richarlison xifaaltan naadin uu ka dhexeeyaa xifaaltan qaran uu ka dhexeeya, maadaama hal boos labadan xidig uu ka dhexeeyo oo World Cup midkood la wadi doono sida u badan tahay. Asxaabta qiimaha badan, ciwaanada kale kubadda cagta la hadalayaan soo qaadan karno waxaa qeybka ninkii Jordi Alba wuxuu si dabcan fariin ugu diray macalin Shafi wuxuu kalsooni uguma qabo wuxuuna u mahadceliyay tababare Luis Enrique. 33 jirkan waxaa la ogyahay xilli ciyaareedkan in aad loo yareeyo kulamada Barcelona u ciyaaro kursiga kaadku ku jira wiilka dhalinyarada Alejandro Balde saxda kuwaad kee galay marmar qaar xitaa Marcos Alonso. Shafi xusha waaba la iska iloobo Alba, laakiin Luis Enrique garab istaago ciyaarankan dabcan saxda kuwaad soo geliyay kulanka Spain ee la ciyaaran xulka Switzerland xitaa shabaq ayuu gaaray. Saa darteed wuxuu dhahay Jordi Alba waxaan u maad ilaa macalinkii garab istaagay igu soo bilaabay kulankan ciyaaray, inkastoo wuxuu dhahay xulkana laga badiyey. Haddana isagoo la hadlaya Mundo Deportivo shaqsiyan waa qanacsan uu ka dhawaajiyay daami Enrique ogeyay tayada aan leeyahay, iyo sidoo kale wuxuu dhahay experience-ga uu leeyahay waranimada heerarka caalamiga ah. Si kastaba aad hadalka Jordi Alba kasoo yeeray macalin Shafi kooxiisa Barcelona culays kuma keeni doono oo qorshaha Shafi u degsan yahay ciyaarankan la rojaha u ciyaar haddii uu doono amyaan la ciyaarsiin maadaama isku haystaan booska xulka Spain Jose Gaya. Haddana waxaa la Shafi qorshihiisa u gaaray heerka qaramada markii laga soo dhamaado xaaladda kooxaal isku soo laabto horyaalada iyo Champions League. Sida caadiga waxaa la Alba kursi keedka ayuu ku jiri doonaa. Haddaba aragtidiina kadiibta uruga cadaagan Alba oo ku dhawaad 10 sano kooxda Barcelona ka tirsan in hadda booskiis uu waayay oo dabcan uu ku jiro waqti adag. dhinaca kale qodobada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaaranka lagu magacaa Leandro Trossard wuxuu ka mid yahay xidiga EPL aan la bumbuuni laakiin kooxda Brighton ka dhex muuqdo. Hadda Trossard wuxuu diray fariin oo u diray kooxda Chelsea, wuxuu leeyahay macalinkii Graham Potter ayaan doonayaa inaan ka garab ciyaaro. Trossard wuxuu haatan guda galay qandaraaska 12 bilood ugu dambeeya uu ku joogo dhankaasi dabcan kooxda Brighton. Ciyaarankana xagaagii 2019 waxay kasoo qaateen kooxda Genk ee gudaha Belgium ka dhisan, markaasoo ku imaaday 15 million oo bon. 27 jirkan 20 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, 13 caawin uu sameeyey, 110 kulan u saftay kooxda Brighton dhammaan tartamada kala duwan. Saa darteed Trossard oo haatan ka mid ah xidigaha EPL ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedkan 6 kulan uu ciyaaray, 2 goolna shabaq uu gaarsiiyey, 2 caawin uu sameeyey, wuxuu dhahay aad iyo aad ugu faraxsanay kooxda Brighton aan ka tirsanahay, laakiin wuxuu dhahay haddii macalinkii Graham Potter aan ka garab ciyaaray waxaan ku diiday mala ayuu ka dhawaajiyey Chelsea waa naadi weyn. Saa darteed magnikan Bridge ay ugu canhaatay inuu aado dhankaasi dabcan galbeedka London si ugu biro kooxda Chelsea. Waxay ciyaareedkan kaalinta dabaad kala sareynta EPL fadhiso 6 kulan ciyaaran waxay la imaadeen 10 dhibcood, halka dabcan kooxda Brighton ee top 4 joogaan
ايق وقت فيعن ku jiraan si kastaba ahaato kooxda Chelsea macalinka qabtay ee lagu magacaabay Graham Potter waxa la rajaynayaa ciyaartoyda kooxda Brighton ku sugan sida Moses Caicedo qadka dhexe kaga ciyaara Brighton iyo Trezeguet oo dhan kubada u sameeyay inuu labadan xiddi ka soo wadan doono horyaalka markuu kala bar noqdo Janaayo ama xagaaga nagu soo foola sida haatan shabakadaha Express iyo Football London ee daabacaya saaxiibada qiimaha badan sheekooyin kale kubada cagta la hadal lahaa waxa qayb ka inkastoo suuqu uu xiran yahay haddana dabcan sheekooyin transfer waxan ayaa jiraan sida dirtay shabakada lagu magacaabo Football Total oo gudaha Spain ka soo baxdo waxaana soo xiganay warbixinta shabakada caanka Liverpool Echo ayaa lagu sheegay in Barcelona Liverpool u bilaawday wada xaajood bilow ah kaasoo looga xaajoonay ama looga hadlay Memphis Depay inuu imaado garoonka Anfield Barcelona dhankooda qaata Roberto Firmino labadan ciyaartoy waxay ku jiraan waqti adag si gaar markii loo fiiriyo Depay oo inta badan kursi kaadka lagu hayo Firmino asagana qandaraaskiisa Liverpool 12 bilood ka harsan kalsooni kuma qabo si joogista dhankaas Anfield saadirta waxaa la haatan labadan kooxood waxay ka wada hadleen qaabkii la isku dhaafsan lahay labadan ciyaartoy inkastoo Liverpool Darwin Nunes xagaagan kasoo bixiyeen lacag waali ah oo 75 milyan oo euro sare u dhaafaysa ilaa ay kala gadaalka bixin doona 100 milyan ugu fadhiyo weeraryahanka Uruguay ee haddana adeegii laga rabo ninka ma qabanayo sida darta waxa la mar kale ayaa wada waxaan diyaar u ah Depay gacanta inuu ku soo dhigo Firmino uu ku wareejiyo kooxda Barcelona Roberto Firmino xilli ciyaareedkan waxa uu diiwaangashay 3 gool oo English Premier League shabaqa gaarsiiyay caawin ugu sameeyay 5 kulan oo Premier League ciyaaray inkastoo la ciyaareenkan wali ma haysto kalsooni ballaaran oo wada waxaan kooxda Liverpool ku sii joogi kara Diego Jota soo laabtay Darwin Nunes ayaa jooga Mohamed Salah wuu joogaa haddii waxa la mar ku xaalad jooga xilligi Firmino uu bixilay haddaba aragtidiina ka dhiibta Firmino Depay hadii isku bedesho yaa faa'iido qabi doona waxaan kala soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalaya saaxiibada qiimaha badan kooxda FC Bayern Munchen maalmo ka hor website-kooda halis ayuu galay kadib markii qolaha hacker ay soo weerareen xilli ay dabcan ka xadidabeen xogaha qaaska ee kooxdan ay ku jirto xitaa information-ka financial-ka la xiriiro ama warbixinada dhaqaalaha kooxda Bayern la xiriiro balse shaqsi taageero ah oo Brazilian ah oo lagu magacaabo Daniel ayaa kooxda FC Bayern Munchen badbaadiyay ninkan xitaa asagii xitaa waa computer expert wuxuu yaqaanaa sida dabcan loo baaro security-ga website-yada wuxuu jeekin gareeyay ninka lagu magacaabo Daniel Gosti Martinez kooxda FC Bayern Munchen website-keeda in security-ka aad iyo aad u liito in ay xogaha financial-ka laga xadi karo kadib wuxuu ku wargeliyay kooxda FC Bayern Munchen fariin ugu diray email degdeg ah in website-kooda xalistaan hadii kale qatar ugu jiraan in xogahooda qaaska dabcan laga qaato FC Bayern Munchen ninka ma isku soo warcelinay sababtoo alarmiga u yareeyay dabcan ka shakiyeen kadib baaritaan iyo jaakay markay ku sameeyeen waxay arkeen website-kooda in data ugu jirta halis ay ku jirto isla markay waa fix gareeyeen problemkii halistii ku soo wajahneed iyo hackerkii dabcan wax ka qaadan lahayn way ka hortageen ninkii Matheus ay oo yaabana isla kooxda taageertid information kaasi dabcan way qaateen way isxaliyeen laakiin maxay kugu soo jawaab wayn waxa uu xigtay in dabcan FC Bayern Munchen u soo dirtay hadiyad oo wali ee fanaanada Thomas Muller nambarka 29 ku xadhan ii maad celin asagoo la hadlay ninka lagu magacaabo Daniel shabakada san wuxuu dhahay isla markii baan qaladka arkay waxaan ku wargeliyay kooxda Bayern laakiin jawaab degdeg ah ma aanan ka helin wuxuu dhahay maalmo kadib journalist lagu magacaabo Daniel Mundim oo ka tirsan shabakada Globo Sporti ayay Bayern la soo xiriireen kadibna dabcan asiga ay u soo xiray ugu dambeyntiina waxay siiyeen fanaanad qaali ah oo lambarka Thomas Muller ku xadhan sababta fanaanadan lagu soo diray wuxuu ninkan ku macneeyay in Muller haatan uu legendiga Bayern ku weyn oo qof kasta u jecel yahay saa darteed wuxuu leeyahay Matheus aadan u jecel yahay kooxda FC Bayern Munchen ninkana Bayern waxay kaga maad celisheen information-ka laga xadi lahay iyo halista website-kooda uu ku jiray balse ugu dambeyntii warbixintan waxaa lagu soo gabagabeeyay Bayern haday iska xaliyeen arrimaha dabcan waxa la IT information-kii website-kii waxaas hadda waxa xal ka rabta gudaha garoonka markii la isku soo laabto maadaama kooxda 4 kulan ugu dambeeyay Bundesliga Jarmalka ay wax guul gaareen 3 kulan barbardhac galeen iyo kulan laga badiyay sidoo kale haatan top 4 xitaa kuma jiraan waxay fadhiyaan kaalin shanaad ee kala sareynta horyaalka Julian Nagelsmann kooxdiisa marka xal ay u baantay gudaha garoonka hadii ay wax la information datada xalisteen ina akan la saadiyo maal warbixintan waa lagu lifaaq 11 kulan oo Bayern u ciyaaray xilli ciyaareedkan 5 gool oo shabaqa gaarsii laakiin 4 kulan ugu dambeeyay ninkan horyaalka Jarmalka shabaqa ma uusan gaarin iyo 2 kulan oo Germans diga marka maana iyo Bayern waa inay isxaliyaan sida haatan warbixintan lagu leeyahay ugu dambeyntii sheekooyinka kooban soo qaadan kan arrimaha suuqu say waxa qayb ka ah kooxdi Bonds ee baad goob ugu jirta ninka lagu magacaabo Juan Bernat oo garabka bidix ee daafaca kaga ciyaara kooxda Paris Saint-Germain kaas oo aan kooxda looga baahnay maadaama Bosco ka xuraysta ninka lagu magacaabo Nuno Mendes oo Portuguese saadirtay 9 jirkan Spanishka diyaar wuxuu yahay dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga inuu soo aado sida haatan shabakadaha Letian Sporti Gazzetta Sportiva ee daabacayaan Juventus qiimo jaban ayaa ku qaadan karta Juan Bernat oo hore u ciyaaray jiray kooxda Valencia FC Bayern Munchen in naadiga kala duwan in akala kooxda Newcastle dhankooda waxay doonayaan gacanta ku soo dhigan Yuri Tielemans oo ay ku heli karaan 15 milyan oo bon Janaayo markii la gaaro maadaama ninka qandaraaskiisa xilligaas uu ka hari doono 6 bilood oo qura sida Express ay daabaceyso 30 jirkaana ma sii joogi doona kooxda Leicester oo haatan fadhiisa bottomka ama heerka ugu hooseeya horyaalka sidoo kale qodobada kooban soo qaadan karno waxa qayb ka ah kooxda AC Milan ayaa dabcan wada joodiyan caadi ah ku aadan sidii Rafael
dhaliyo kontrat suuga sahla ma qandara suuq qani ku gudduu lahay ciyaarahan kan heer naadi heer qaran iska macelin karo xitaa kulankii ugu dambeeyay UEFA Nations League Portugal 4 gool ibar kaga badiyan Jack si qurux badan u ciyaaray caawin nagu sameeyay waxana daba gal gaar ku hayaan Man City iyo Chelsea laakiin kaalshi markaa tu xilada kooxda Milan waxay rajaynaysaa sanadka inta ka dhiman in Rafa Leao kontrakt laga saxo mushaarka haatan uu qaato 2 milyan oo yuraane waa loo saddex jibaari doonaa ilaa waxay u badan tahay 6 milyan ama 8 milyan oo yuraane la siin doono ودهانا برنامج كاينو كل وداغنا شيكوين كوبا دعوت كوودا وحي ساب بدن انت اصلا كوسو لينا فضلا داود هادي اتي صاحب نقول عصب دنال كان سبسكرايب نوصار وكما سنتين داوشدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.